markii ugu horeysay ee muddo ka badan 25 sano magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga furay xafiiska qaramada midow u qaabilsan maamulka arimaha biyaha iyo dhulka kaas oo hoos taga hay'adda cunada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO. Munaasabada furitaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya, saraakiil ka socotay qaramada midoobay iyo xubno kale. Uga Leonardo oo ah madaxa xafiiska ayaa ka hadlay ahamiyadda. This for us the opening of our for example the our office in Mogadishu, and this is the contribution of Swalim for the Somali people. Mr. Leonardo waa madaxa xafiiskaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax weyn in xafiiskan uu in muddo kadib uu ka howlgalo Soomaaliya maadaama hore uga shaqeyn jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, wuxuuna xusay inay kala shaqeeyeen hay'adaha dawladda Soomaaliya sidii ugu soo guuri lahaayeen magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha oo furay seminaarkan ayaa soo dhaweeyay talaabadan isagoo ka sheekeyay ahmiyadda arintan ay u leedahay Soomaaliya. Dr. Mahmud Maxamed oo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay talaabadaasi isagoona furitaanka xafiiskan ka sheegay ahmiyadda uu u leeyahay Soomaaliya. Su'aalimada waxaa laga helaa dokumentigii aan horo lahaynay iyo intii ay ku kordhiyeen ilaa shaqada soo bilaabeen, yacni waa yacni record aad u fiican. Waxaa kaloo aad uga mahadcelinaynaa maadaama maanta aan loonji u joognaa amba furitaankii maaragtay xafiiskii halka ku yaala lahaayeen, inaan meel aan gacmaha isla gaarno oon hadalka isla gaarno shaqada soo gaartay oo muddo dheer oon maaragtay meelo fog ku wada hadli jirnay inay ka soo dhowaatay. Taasuna maxay keenaysaa marka yacni lahaashadii shaqada yacni aan lahaa lahayn u dhowaa lahaynay iyo naga fogaan markasta waxaan niraa war shaqadii dee haddii mashruucu dhammaado annaguna aanan waxba ka baranin, seen u maamulaynaa, seen daatada u akhrisanaynaa, seen wax u sheegaynaa, seen u ogaanaynaa waxaad qabateen. Muddan ka doodaynay inkastoo shaqooyin bibilaawnay, haddana mar xafiiskii hadduu soo dhowaado uu ka furmo Muqdisho, yacni I'm sure gobollada kalena wuu ka furmay oo wuu jiraa, Puntlandna wuu jiraa, Soomaalilandna wuu jiraa, xafiisyada waa laga furay, intana hadduu soo gaaray. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.